daawadayaal wali waxaa daawanaysaan warka telefishinka s b c oo idinkaga imanaya xarunta dhexe s b c ay ku leedahay magaalada boosaaso. guddoomiyaha ku meel gaarka ee degmada boosaaso cabdisalaan bashiir cabdisalaan ayaa waxa uu xilka kala wareegay guddoomiyihii hore ee degmada boosaaso injineer yaasiin mire maxamuud. warbixintan xamse cabdirashiid jaamac cadaani ayaa boosaaso inoogu diyaariyey. munaasabadan ay xilalka kula kala wareegayeen duqii hore ee magaalada boosaaso yaasiin mire maxamuud iyo duqa kumeelgaarka ee boosaaso cabdisalaam bashiir cabdisalaam waxaa lagu qabtay aqalka looga arrimiyo gobolka bari ee boosaaso. waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka bari yuusuf maxamed waceys dhado, taliyaha qaybta gobolka bari, wasiirka wasaaradda dekedaha gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeedda puntland ku-xigeenkiisa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka puntland, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada boosaaso. inta ay socotay munaasabadda waxaa lagula dardaarmay guddoomiyaha cusub ee magaalada boosaaso sida kumeelgaarka u sii haynaya inta laga soo dhisayo golaha deegaanka boosaaso. waxaa sidoo kale lagu ammaanay waxqabadkii uu soo qabtay guddoomiyihii hore ee boosaaso yaasiin mire maxamuud. yaasiin mire maxamuud, duqii hore ee boosaaso oo si rasmi ah xilka u wareejiyey, ayaa waxa uu ka warbixiyey waxqabadkii uu soo qabtay muddadii labada sana barkeeda uu boosaaso soo maamulayey. maalinkii waxaan idiin sheegay inaan 700,000 shilin la wareegay, waxaan wareejinayaa 405 million oo taas oo maxay tahay iyo dakhliga maanta oo qiyaasa inuu 100 yahay, 505 bay noqonaysaa, iyo 118,000 oo dollar oo iyaduna akoonka ku jirta. waxaan rajaynayaa insha allahu kuwa dhahaya maxay tahay inay halkaas ku ogaadaan. waxaan rajaynayaa insha allahu wixii waxqabad oo dhameyna in guddoomiyaha oo nin dhalinyara oo saaxiib nahay inuu halkaa ka sii wadi doono. waxaan rajaynayaa inaad la shaqaysaan odayaashiinnu. duqa cusub ee magaalada boosaaso cabdisalaam bashiir cabdisalaam ayaa ugu baaqay wadayaasha iyo dadka gacanta ku haya baabuurta dowladda hoose in muddo 24 saacadood gudahooda ay ku soo xareeyaan dhammaan ama halkan fariin uga diraya mid allaale ciddii gacanta ku haysa gaadiid ama hanti ee leedahay dowladda hoose muddo 24 saac gudahooda inay ku keento xarunta dowladda hoose. haddii aysan ku keenina in meesheeda loogu tagayo tallaabo sharciya laga qaadayo. waa mahadsan tihiin kasoo qaybgalkiina xafladda ta. guddoomiyaha gobolka bari yuusuf maxamed waceys dhado oo isna munaasabadda ka hadlay waxa uu sheegay in ay soo xuli doonaan xildhibaano aqoon leh islamarkaana ka shaqeeya horumarka boosaaso. waxa uu sidoo kale shacabka kula dardaarmay in ay amniga kala shaqeeyaan ardayda jaamacadaha, macalimiinta, muxuu ahayday culimadiinka, dadkii muxuu ahayday eeda ahaa ee muxuu ahayday magaalada wax taraya ee waxba ka doonay baa muxuu ahayday qosolka noqonaya. taa intaasaan kale ahay nin horoo soo marina kusoo noqon maayo waxba hadda warqadanaha iska khasiirinina telefoonayaaba soo dirin waa qoloyinka waa kala dhaafay. wasiirka wasaaradda dekedaha gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeedda puntland siciid maxamed raage oo munaasabadda ka hadlay ayaa nabaddoonadii shacabka boosaaso ugu baaqay in ay soo xulaan dad aqoon leh islamarkaana maamula magaalada boosaaso kuwaas oo qayb ka qaata horumarka boosaaso. boosaasana aan dib isu weydiino war boosaasi horta yaa kuleh aan dib su-aasha isu weydiino aan keenno culimadeennii aan keenno aqoonyahankeennii aan keeno kii dhaqaalaha haystay anigu waxaan oran lahaa ninaan jaamacad ka bixin yaanuba soo gelin ninaan jaamacad ka bixin oo aan wax lahayn ba yaanu soo gelin. runtii aad baa loogu aad iyo aad baan u malaynayaabaa boosaaso wax badan baa laga hadlay laakiin waxaan jeclaan lahaa kiina ugu fiican ree kanaale iyo qoladata kiina ugu fiican inaad u doorataan. muddo 45 beri ah gudahood ayaa lagu ballansan yahay in lagu dhiso golaha deegaanka boosaaso kuwaas oo dooran doona guddoomiyaha cusub ee yeelanayso magaalada boosaaso ee gobolka bari. xamse cabdirashiid s b c boosaaso.